waxaan horta u sheegayaa dadweynahan jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantood inuu waddanku yahay nabad balaaya aanay ka jirin abniguna sugan yahay marka laga reebo waxyaalaha yaryar ee booliska la falgala ee maalin walba dhaca ee waxyaalaha yaryar caadiga ah qodobka labaad anigoo ku hadlaya afka booliska booliska wuxuu u xil saarayay wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga gudaha booliskuna wuxuu u xil saarayay inuu sugo amniga gudaha waxa ugu horeeya inuu shuruucda dalka socodsiiyo dastuurka qaranka ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyo ayaa koobka iyo waxyaabo kale oo badan qof kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool waajib gaar u leeyahay muwaadin kasta oo meel taagan siduu ka ganacsadaa cashuurta u bixiyo siduu ka dhakhtarkii ummadda u daweeyo siduu mid kasta shaqada ku habboon qarankan ugu hayo annaga xilkana saarin waxa weeyaan inaanu qof kasta oo Soomaaliland ku sugan abnigiisa ilaalino qofka cashuurta waxaanu qaadanaa ciidamada qaranku waxay qaataan cashuurta laga soo ay bixiyaan dadka muwaadiniinta noocay doonan ahaadaan sida ay cashuurta noo siiyaan mushaharka u qaadano ayaa qof kasta wuxuu xaq nagu leeyahay inuu abnigooda sugno waxaanu dadka u ballan qaadaynaa insha Allah qof kasta oo reer Soomaaliland inuu abnigiisa sugayno abnigiisa ilaalinayno amnigiisa dul taaganahay wax dhib oo ku imanayaan aan jirin waxaanu dadweynaha kula dardaarmayna amniga iyagaa nagala shaqeeya inaad amniga ka shaqeysaan waxyaabaha amni darrada keenaya iska ilaalisaan waxyaabaha dhibka keenaya iska ilaalisaan hore way nagu wada hadlay in badan qofku hadduu soo baxo oo uu khalkhal sameeyo ama uu amni darro ku dhaco booliska kaasuun bay isu yimaadaan booliska waxay isu yimaadaan qofka shuruucda dalka ka hor yimaada qofka amni darro faraha la galay booliska iska hor yimaada dadka kale boolisku wuu ilaaliyaa amnigooda dushu ka ilaaliyaa dadka wixii soo baxa ee khaladaad ku socda noocu doonaha ahaado booliska way is arkayaan booliska way isu imanayaan sababtoo ah xasiloonida iyo nabadgelyada booliisku ilaaliya qof walba gurigaaga ku jira qof walba shaqadaada qabso qof walba booliska iyo amniga iska rabtaag sidaan imikaba isu kaaya garab taagan nolosha shaqaysa dadweynahan waxaan ku adkaynayaa inaynu amniga iska rabtaagno qof walibana uu shaqadiisa ku sugnaado shaqada wixii amni darro keenaysana uu iska ilaaliyo waxa kale oo sheegaya qof kasta oo khalkhal gala wuxuu doonahaado khalkhal amni sameeya amni darro ku dhaca booliska way is helayaan gacantana way ku qabanayaan xilku doonaha hayo mas-uuliyadu doonaha hayo noocu doonaha ahaado shuruucda dalka ka sareysa amniga shay walba uu horeeya booliskuna taasuu ilaaliya boolisku wuu qaban doonaa cadaaladii maxkamadana uu horgeeyay ugu dambeyn dadweynaha oo qodobka igu dambeeya waxaan kula dardaarmayaa dadweynuhu waa inay amniga ka shaqeeyaan ciidamada amniga inay iska rabtaagaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh